ismaqaliyada wasawnaagsan saaxiibadeena qiimaha badan oo dhamaantiiba meel walba ku sugan tihiin. Taariikhdu waa 19ka bisha November sanadkuna waa 2019. Qodobada sida gaarka ah aan weegi doonaa hadii eebeedmana waxaa ka mid ah xubna ka socda dowladda federaalka iyo Soomaaliya madasha xisbiyada qaran kulan xasaasi ah ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Arrimo dhowr ah ayayna kaga wada hadleen. Waxaa suurtagal ah inay kulmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo. Arrimaha ay ka wada hadlayaan waa inay soo gudbin doonaa xuk ku saabsan taliyihii sirdoonka Puntland ee gobolka Mudug. Xalay waxaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Durba Al-Shabaab ayaa sheegtay warbixin ku saabsan xaaladda Gaalkacyo oo maalmahan degineed ayaan eegi doonaa. Taliyaha booliiska ee Soomaaliland waxa uu hanjabay Cabdiraxmaan Cirro. Wararkii u dambeeyay ee xiisadda Soomaaliland waan eegi doonaa sidoo kale iyo halka ay wax marayaan. ku soo dhawaada saaxiibiyaal qodobadaas oo faahfaahsan, fadlan daawada haddii aad jannaalkeenna ku cusubtaana sabskraabi noosaroo gambaleelkana taabo si markastaad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. ugu horreyntiina barnaamijkeenna faaqidaadda wararka waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. xubna ka kala socda dowladda federaalka iyo madasha xisbiyada qaran ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. arrimo dhowr ah ayay kulankooda kaga wada hadleen. waxaa suurtagal ah in saacadaha soo socda ay wada kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kaas oo ka dhawaajiyay arrimo xasaasi ah. kulanka u dhexeeya xubnaha ka kala socda madasha xisbiyada qaran iyo dowladda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho sida ay xaqiijiyeen ila ku dhawaay kulanka. kulanka ayaa gogol xaar u ah kulan la filayo in maalinta Arbacada ah ee soo aadan ay magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Axmed, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya. sida aan xogta ku helnay, waxaa kulanka ka qayb galay xubno mataliya madasha oo hogaaminaya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah hogaamiyaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NEZA Fahad Yaasin. Fahad Yaasin ayaa horay u bilaabay wada hadallada labada dhinac kadib markii dhammaadkii toddobaadkii tegay uu Muqdisho kula kulmay Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kaas oo ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran. kulanka ayaa looga hadlay xiisadii dhowaanahan ka dhex taagnay dowladda iyo Sheikh Shariif, taas oo xoogaysatay toddobaadkii tegay kadib markii madaxweynihii hore laga xanibay garoonka magaalada Muqdisho isagoo markaasi kusii jeeday magaalada Beledweyne. waxaa ugu weyn ee kulanka xalay looga hadlay ayaa ah dejinta ajendaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo Sheikh Shariif, arrimaha doorashooyinka, ilaalinta sharciga, iyo khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. arrimahaasi oo la doonayo in si gaar ah loo gorfeeyo, labada dhinac ayaa u muuqda kuwo isku dayaya inay abuuraan jawi xasilooni sababi kara isku soo dhowaansho iyo isfaham laga gaaro dhinaca doorashooyinka. dejinta xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay xayiraaddii toddobaadkii hore la saaray madasha xisbiyada qaran madaxda ugu sarreysa Sheikh Shariif ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi, waxaana la filayaa inuu maanta dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho isagoo Arbacada la kulmaya madaxweyne Farmaajo. Sheikh Shariif naftarkiisa waxa uu la kulmayay dhaleeceyn aad u xoogan kadib markii hadalla xasaasi ah uu ka dhawaajiyey, balse dowladda federaalka ayaa markaasi ku jawaabtay inay aad ula yaabtay hadalka kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed, kaasoo dhanka siyaasadda sanadihii lasoo dhaafay si weyn loogu tixgelinayay. waa tahay dhankaasi waxaan aadaynaa Puntland. taliyihii sirdoonka ee Puntland ee gobolka Mudug ayaa xalay la dilay dhowaanahanna waxaa deganeed xiisadda magaalada Gaalkacyo. magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu dilay taliyihii naba sugidda ee gobolka Mudug. koox bistoolada ku hubaysan ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku weeraratay gaashaanla sare Xaashi Aadan Cilmi oo ay taliyihii naba sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. dilka taliyaha ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda lagu magacaabo suuqa Barwaaqo ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. kooxdii hubeysneed ee dilka u geysatay taliyaha ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana mas-uuliyiinta dilkaasi durbaba sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. taliyaha xilliga la dilayay waxa uu ku sugnaay meel aan sidaasi uga fognayn guriga uu ka degan yahay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. goob joogayaal ayaa xaqiijiyay in xilliga la dilayay marxuumka uu isku diyaarinayay inuu aado masaajid u dhowaay, maadaama xilligaas laysku diyaarinayay salaadda maqrib oo xilligeeda la galay. dhowaanahan magaalada Gaalkacyo xoogaa waxay ahayd mid amnigeedu uu soo hagaagayay. taliyaha dilka ayaana ku soo aadaya xilli halkaas ay shalay gaareen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidanka qalabka sida, kuwaas oo la filayay inay halkaasi ka soo fuliyaan kiisas la xiriira ururada argagixisada. saraakiisha amniga ee Puntland si rasmi ah ma aysan uga hadlin dilkaasi loo geystay taliyaha naba sugidda,
kaas oo qaabilsanay dhanka Puntland ee ka maamusha magaalada Galkacyo. Si kastaba ahaatee, markuu xalay dilku dhacay, ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta uu dilku ka dhacay, kuwaas oo baaritaano joogto ah halkaasi ka sameeyay. Inkastoo ilaa iyo haatan aysan caddayn cid ay ku soo qabteen howlgalkooda. Hagaag, dhankaas iyo Soomaaliland ayaa naadinaya taliyaha booliiska ayaa u hanjabay Cabdiraxmaan Cirro iyo wararkii u dambeeyay ee guud ahaan xiisadda Soomaaliland ayaan si gaar ah u eegayna. Taliyaha booliiska ee Soomaaliland sareeyay Guuto Maxamed Aadan Sadaqi ayaa si adag uga hanjabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Cirro oo uu sheegay inuu nabadgelyada qalqal geliyey. Taliyaha booliiska ee Soomaaliland ayaa dhammaan badafiray in ciidamadiisu ay rasaas ku fureen guddoomiyaha xisbiga wadani iyo taageerayaashiisa xilli ay soo istaageen inay gudaha u galaan xarunta xisbiga wadani, isagoona sheegay in ilaalada Cirro ay dhaawaceen sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska. Taliyaha ayaa sheegay in xukuumaddu ay tallaabo adag ka qaadi doonto dadka horkacaya bannaanbaxayaasha oo ku baaqay guddoomiye Cirro, waxaana uu xusay in wixii dhibaato ah ee ka dhaca bannaanbaxaasi uu mas-uuliyaddiisa qaaday guddoomiye Cirro. Sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay xariga afhayeenka guud ee xisbiga Barqad Jaamac Batuun iyo sidoo kale Qadar Xuseen Cabdi oo xogeyaha xisbiga wadani oo ciidamada booliiska ay jeelka dhigeen. Taliye Sadaqi ayaa sheegay in mas-uuliyaddaasi aysan wax xasaanada lahayn maadaama ay wadeen abaabul iyo sidoo kale qarbudaad bila sharci ah, isla markaana xariggooda loo maray waddo sharci ah. Sidoo kale taliyaha ayaa digniin u diray cid kasta oo howlaha bannaanbaxa gacanta kula jirta, waxaana uu tilmaamay in xabsiga ay u dhaadhicin doonaan qof kasta oo bannaanbaxaasi abaabulkiisa qayb ka qaata. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in guddoomiye Cirro ay la tiigsan doonaan wax kasta oo sharcigu ka qabo bannaanbaxa oo ku baaqay. Guud ahaan maanta xaaladda Soomaaliland way degan tahay marka loo fiiriyo shalay, balse meelaha qaar xiisad ayaa ka taagan. Dadyo fara badan oo la dhacsan siyaasadda xisbiga wadani ayaana jidadka waaweyn ee guud ahaan Soomaaliland iyo magaalooyinka waaweyn isugu soo bannaanbaxay, kuwaasoo diidan sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanan weli isagoo arrimahaasi ka hadlin, balse mas-uuliyiin fara badan ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Sidoo kale Soomaaliland ayaa gabi ahaanba xayiraad saartay telefishinka Home Cable, kaas oo gudaha Soomaaliland si weyn caan uga ah, sidoo kalena naftirkiisa lagu tiiriyo inuu mucaaradka garab weyn siiyo. Xayiraadda telefishinka ayaa waxaa loo cogsaday inuu boomboliyey hadallada mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani iyo sidoo kale taageerayaashiisa, kuwaasoo jidadka waaweyn ee guud ahaan Soomaaliland isaga soo bannaan baxay. Sidoo kale waxaa la xiray taftirihii telefishinkaasi iyo wariyaalka howlgeliyey. Si kastaba, waxaa la rajaynayaa inay xaaladdu qabowdo, inkastoo dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda ay arrimo waaweyn isku hayaan. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna Faaqadaadda Wararka, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna haddii uu kusoo gaaro saaxiibadaada kale, la sii wadaag si uu sii daawadaan. Nabadgelyo ammaana la daawado meel kasta aad dunida ka joogto. Halkani waa channelka wararka ka shaqeeya ee Samakaab TV. Guud ahaana saaxiibadeenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna Faaqadaadda Wararka, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, subscribe inoo saar gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Muuqaalkanna haddii uu kusoo gaaro saaxiibadaada kale, la sii wadaag si uu sii daawadaan. Nabadgelyo ammaana la daawado meel kasta aad dunida ka joogto. Halkani waa channelka wararka ka shaqeeya ee Samakaab TV.